mudanayaasha golaha wakiilada ee gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyay shirar hoose ku lahaa magaalada Hargeysa isla markaana kaga tashanayay xaaladda doorashada golayaasha wakiilada Soomaaliland iyo go'aankii dhawaan ay gaareen xisbiyada Soomaaliland ayaa isku raacay go'aan ah inay qaadaceen heshiiskii xisbiyadu ay isku qanciyeen inaanu dan u ahayn shacabka bulshada reer Awdal waxaana mudanayaashu ay isku raaceen inay ka baxaan fadhiga golaha wakiilada Soomaaliland ee maalinta bariya oo salaasa isla markaana aanay ka qayb ahaan doonin go'aanka xildhibaanadu ku saxeexayaan mooshinka xisbiyada qaranka Soomaaliland xog dheeraad ah oo telefishinka Star TV uu helay ayaa tibaaxaysa in xildhibaanada gobolka Awdal ay ku heshiiyeen inay ka dareeraan kalfadhiga maalinta bariya ee golaha wakiilada ku yeelan doonaan xaruntooda guud guddoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland Sheekh Axmed Yaasiin Shaqcali ayaan leh ayaan la ogeyn inuu isagu qayb ka yahay go'aanka xildhibaanada gobolkiisa inkastoo uu hore u sheegay inuu garab siinayo tabashada gobolka Awdal